haddii aadan garanaynin meesha aad joogto seebay kuugu sahlanaanaysaa inaad aado meesha aad rabto haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa sida yoolka noloshaada aad u gaarto ama goolka noloshaada aad u gaarto ma ogsoon tahay meesha aad nolosha ka joogto marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirto inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad message-kan dhammaystirato la share garaysa dadka kale naguna soo biirto say ummaddeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعيال وأنا السلام يا ولكن فرحان براروجية هدي آذن قرنين ماشا آد جوكتو سيبي كوغو سهلانانيسا إن آد آدو ماشا أطربتو ووحان دعينين واي تسوي نولوشا أي مهم أوتاهي مركان كهالينا جول إسكا أطربتو أما يول إسكا أطربتو نولوشا إن آد كيغارتو إن آد أكسون تاهي ماشا آد جوكتو سي آدو قراتو ماشا أطربتو ذن مركاد قرنيسو ماشا أطربتو وحاكو سهلانانيسا sida aad waxaas u samayn lahayd ama how aad u samayn lahayd aan horena uga soo hadalnay sababta aad u samaynayso iyo waxa aad samaynayso what it is inay tahay waa erayo fudud laakiin lagu baro ama lagu saameeyo qofka bilowaadanka ah inuu nolosha wax badan ay calaamado u tahay oo wax kasta uu samaynayo uu ku garto haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa sida yoolka noloshaada aad u gaarto ama goolka noloshaada aad u gaarto ma ogsoon tahay meesha aad nolosha ka joogto ma ogsoon tahay nolosha waxa ay adiga qiimo ku leedahay ama sida ay adiga miisaan kugu leedahay waxa laga yaabaa in aysan goolka aad leedahay iyo meesha aad joogto marka qaarkood ama sida dhacda ay kala durugsan tahay let me give you a snap wax yaran ku sheego goolkaygu ugu horeeyay ee ganacsi aan yeesho hankaygu wuxuu joogay cirka iyo daruuraha agtooda laakiin tabartayda iyo meesha aan marayo aad bay u hooseysay waxaan xasuustaa suudkaygii ugu horeeyay in aan ka gatay savers in aan ka gatay why that's markaan meesha nolosha aan ka joogay laakiin waxaan ogaa ama aan garanayaa ama aysan waxba iiga dahsoonayn meesha aan joogo in aysan dhibaato lahayn maxaa yeelay waxaan garanayaa meesha aan nolosha rabo inaan tago laakiin meesha aad joogto waa inaad ogsoon tahay nolosha so number one marka haddii aad rabto inaad nolosha meel fog ka tagto number one waa inaad isweydiisaa aqoonna u leedahay adiga shakhsi ahaan ama qof ahaan xaggeed joogtaa value ahaan xagee qof ahaan ka joogtaa marka laga hadlayo not only location ama meel ahaan meesha joogto waxaan ka hadlayno waa inside-ka oo controlsha ama maamusha qofka outside-kiisa value ahaan value haddaad maqasho ma ahan dharkaaga qiimihiisa ma ahan gaarigaaga qiimihiisa ma ahan noloshaada qiimaheeda ama dharkaad xiran tahay value haddaad maqasho waa diin waay qof ahaan value ahaan xageed joogtaa because markaad value-gaaga garanayso ba waxaad ogsoon tahay even goalkaaga inuu match garaynayo waxa aad rabto nolosha inaad samayso iyo waxa aadan rabin inaad samayso value ahaan xageed joogtaa waa inaad isweydiisaa waa inaad isweydiisaa mentally ama maskax ahaan xageed ka joogtaa aqoon ahaan xagee ka joogtaa dhaqaale ahaan xagee ka joogtaa locationkaaga waa inuu kuu ka leeyahay si aad u aragto ama u ogsoon tahay goolka nolosha aad ka rabto ama yoolka aad rabto that's why ay muhiim u tahay inaad isweydiiso intaadan waxba bilaabin xagee ama halkee joogtaa nolosha ama aad rabtaa inaad meesha aad wax ka bilowdo inay kuu caddahay number two you identified markaad caddaysato meesha aad joogto identified inaad caddaysato ama aqoonsanaato areada ama waxa adiga muhiimka nolosha ku ah ama importantiga ku ah sidaad u kobcin lahayd tusaale ahaan value waxaan idhi waa diin saa diin ahaan u kobci lahayd saa dhaqaale ahaan u kobci lahayd saa maskax ahaan u kobci lahayd si aad u kobci lahayd nooc waliba oo nolosha aad rabto inaad ka kobcdo goolka aad nolosha leedahay not only dhaqaale ma ahane saad u kobci lahayd waa inaad identified garaysaa areada adiga muhiimka ku ah ee aad u baahan tahay kobc inaad ka samayso million times waxaan ka hadalnay goolku nolosha waa muhiim waay laakiin kobcu waa lagama maarmaan ogsoonow gugaagu wuu korayaa laakiin kobcaagu garantii maaha inuu korayo haddii aadan kobcin ood qof ahaan ama shakhsi ahaan ama maskax ahaan ama aqoon ahaan aadan u kobcinna ama aadan value-gaaga diin ahaan u kobcinna ma koraysid wuxuu yidhi nabiyullaahi maxamed sala allahu alay wasalam iimaanka ama qofka islaamka iimaankiisu waxa weeye ama wuu kobcayaa ama hoos buu u dhacayaa
waa inaad ogsoon tahay inuu duqoobayo ama uu maaragtay noqonayo maraduuga oo kale haddii aadan dhaqin oo hagaajin oo samayn nolosha dhanna saameynteedu waa saas waay so marka waa inaad identify garaysaa ama aad xaqiijisaa ama aad aqoon u leedahay waxaas waxay tahay number 3 waa in aad break it down ku samayso si aad piece by piece inta cunug yar ma siin kartid laf hilib ah ama ma siin kartid jiir hilib ah why because ma raamin karo laakiin markuu soo koro soo kobco wuxuu samayn doonaa haddii rab raali kale sida aniga adigaba samayno in uu liqo ama cuno waxyaabo aad waaweyn mararka qaarkood haddaad ogsoon tahay meesha aad joogto value-gaaga qiimaha uu leeyahay ogsoon tahay meesha aad maaragtay rabto inaad ka kobcdo ka korto waxaad samayn kartaa inaad break down samayso si aadan culays weyn isku saarin gabagabada meesha aad joogto ogaanshaheedu waxa ay kuu sahlaysaa in aad raacdo maapka ama GPS-ka meesha aad rabto inaad tagto GPS-ka maanta aan isticmaalno koor waxa la isticmaali jiray book map waxa la yiraahdo wuxuu ku tusayaa meesha aad u socoto laakiin weligiis kuma tusaaleynayo meesha aad taagan tahay waa the same things about nolosha rasmiga ah in aad garan karto meesha aad u socoto laakiin aad define garan karto qeexi karto barta aad taagan tahay si aad dulqaad iyo dadnimo iyo damiirkaaga oo mar walba aan dansaneyn aad diyaar ugu tahay inaad u tagto meesha aad rabto inaad tagto ood ku farda furato haddii ilaah yidhaahdo haddii uu message-kan kula qiimo leeyahay fadlan la sheer garee dadka kale si ay u fahmaan oo uga faa'iidaystaan muhiimadda ay leedahay inay ogaadaan barta ay taagan yihiin